بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن إخيارتنا داوان إساء إذل كيم با ميلك استواد جوكتان كسور دوادا مركلة إيو برنامج كينا ندار الشو داوضي المانتا و أربعو تاريخ دانا و أفر إيا لباتن بشا أغوستو سنتكا لبضوكون لبي لباتن برنامج كينا وحينو إذي كوكسو قد بندونا مانتا wararkii ugu dambeeyay jasiiradda carab ama jasiiradda carabta wadamada carabta ayaa warar imika aad u xoogan ay ka soo baxayaan wararkaasu maxay yihiin hadaba imika waxa adduunyada iyo warbaahinta inta badan isqabsaday warar sheegaya in ay dhici karto sanadaha soo socda jasiiradda carab dhulkii saxaraha ahaa ee wadamada carabta ee kulaylka ahaa ee dibka ahaa inuu isku bedeli doono wabiyo, kaymo, cagaar, halka Yurub oo intaas iyadu haysatay imika la leeyahay waxay isu bedeli doontaa kulayl, abaaro, waatana arkaysaan wabiyadii gureen. Haddaba arintaas maxay salka ku haysaa? Maxaa calaaqa oo ka dhexeeya xadiiskii Nabi Maxamed عليه الصلاة والسلام وإنه شاقي كوني أفر بغولو سنكور أو شاقي على مدى قيامه مدى عيسو إلى جزيرة العرب أي سو أي كونو قطو وبيال عقار يلول دوغة إني نقطو مركز كدب أي على مدى نعيدون تا ما هذا الكي نبيغ عليه الصلاة والسلام أي لقاري وقت جيسي محا إسبدلي هدب برنامجك أرماس أيام كفا فاهن دونا maxay ka qoreen warbaahinta reer galbeedka sheekadan maxaa laga qoray warbaahinta carabta culimada soomaaliyeed qaarkeed maxay ka yiraahdeen arintan haddaba dhinacyo kala duwan ayaan idinkaga eegi doonaa waa barnaamij aad muhiim u ah fadlan la socda oo daawada barnaamijyadeena waxaa naga caawiyey oo gacan nagu siiya shirkadda xawaaladda ee la yiraahdo Safari Remit oo xarunteedu tahay waddankan Ingiriiska Safari Remit waa shirkad ku shaqeysa adeega online-ka lacagtana aad u diri karto Soomaaliya geeska Afrika iyo dalal kale oo dhowr ah iyadoo ballaarin doonta adeegyadeeda dhawaan hadaba hadii aad doonayso inaad booqato waxaad galaysaa website-kooda www.safariremit.com waataay daawadayaal muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaar ka mid ah wadamada carabta dhulkii saxaraha ahaa uu isku bedelayo dhul webiye ah oo bacaadkii kululaa dhexdiisii ay ka soo burqanayaan biyo saas u socda oo ilaa hadda ama kaa ku noqday dad badan oo adduunka ku nool oo arrimahan aad markaasi daraasad ugu sameeyay. Haddaba waxaa sidoo kale la arkay goobo sida war oo kale isku bedelay oo biyuhu ay fariisteen dhul saxara ah oo markaa jasiiradda carab ku yaalla. Roobku ay da'ayaan, daadadku ay socdaan, wax weligeed la arkay ma ahan. Taariikhda inta hadda la og yahay ayay leeyihiin dadka carabta ah ee arrimahaasi sheegaya. waa tahay taas cagsigeeda wadamada Yurub oo iyagu looga bartay roobka cagaarka iyo arrimahaas ayaa hadda waxay isu bedelayaan biyihii webiyadii ayaa guraya webiyo aan weligood gurin ayaa hadda guraya markii hore waxaa laga yaabay inay biyo dhimaan oo biyuhu waxoogaa yareeyaan laakiin hadda waa eber ayay noqdeen waxaa laga cabsi qabaa biyo la'aan iyo dhibaato iyo inay soo food saarto Yurub haddii xalku aanu isbedelin oo Ilaahay uu sax xalka la keenin marka barnaamij gaar ah ayaan abaarta iyo dhibaatada hore uga soo sameeyay laakiin hadda sheekada aan maanta idin hayo waxay tahay gaaladii oo hadda la yaaban waxa ka soo socda jasiiradda carab markii ay sheegeen ay yiraahdeen
waxaa laga yaabaa ceelal inay kasoo baxaan dhul dooga uu noqdo dhulkan muxuu ah saxaraha kuleelka uu isbedelo kaymo uu isku bedelo xayawaanadii ay yimaadaan wax walba marka dhulkan doogu isku bedelaa ay gaalada taagiin. Markaasaa muslimiintu waxay ku yidhaahdeen haddaa sheegaysaane annaga 1400 oo sano ka hor waxaa noo sheegay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiis muslim ah aan idin tuso xadiiska wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga soo hadlayaa xadiiska arrimaha qiyaamaha iyo waxyaabaha ay ku dhici karto ilaa marka ugu dambeysa qaybta ugu dambeysa xadiiska uu kusoo gabagabaynayo saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa jasiiratulcarab ay kusoo noqdaan webiyadii iyo harihii iyo biyihii iyo wixii oo dhan inay kusoo laabtaan oo jasiiratulcarab marka ay noqoto meel cagaaran oo webiyo leh oo biyo leh. Marka sheekadu marka sidii bay ku socotaa hadda way socotaa oo xaaladda waxaa moodaa hadalkii nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in saansaantiisii ay muuqato hadda waayahay. Maxaa marka saansaantiisii muujinaya? Aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Al-Khaliij Online oo waddamada carabta wargeysyadooda ugu afka dheer ka mid ah ayaa waxa uu ciwaankiisa kaga dhigay arrintan kasoo cusboonaatay waddamada carabta iyo saameynta xadiiskii nebiga uu ku leeyahay sheekadan waaye. Marka maxaa marka meesha ka dhacay? Waxa adduunku uu isha ku hayo oo laga yaabanya maxay tahay? Haddaba waxaa la arkay dhulkii bacaadka ahaa ee aad ogeydeen intii tagtay waa tagtay, intii kalena way maqashay. Dhul bacaada oo kulul ayay carabtu haysteen. Dhulkii dhexdiisii ilaahay qudradiisii bal fiiriya ayaa waxaa la leeyahay biyo kasoo dilaacayaan, biyaa socda, weligeed ma la arkay. Way yaaban yihiin carabti, meel laga jiro iyo meelaysa wax u jiraani garan laayihin. Aa idin tusiyo video ay warbaahinta carabtu ay kasoo samaysay arrintan. Sidaa arkaysaan biyihii ayaa fatahaya oo socda waayahay, wax u jiraani garan laayihin. Aa idin tusiyo video ay warbaahinta carabtu ay kasoo samaysay arrintan. Sidaa arkaysaan biyihii ayaa fatahaya oo socda waayahay. Dhanka kale arag sidii webi camal ay haddana halkan u socdaan oo biyuhu way daadanayaan oo way qulqulayaan si webi camal bacaadka iyo waxaad u jeedaan iyo biyaha waxba kama dhibaayaan, biyuhu way socdaan. Waa awoodda Ilaahay, mucjiso Ilaahay waay. Dhinacan kale waxaa leeyahay waxaa kasoo baxay cagaar, geedo ayaa samaysmay dhulkii saxaraha ahaa, markiiba waxaa kasoo baxay geedo yaryar, wax qof beerayna ma leh, qof geedahaas isku taxallujiyana ma leh, cagaaray isku bedelayaan. Dhulkii oo dhan wuxuu isku bedelayaa cagaar. Geedahaas waxaa laga yaabaa biyuhu hadday sii socdaan geedo waaweyn iyo kaymihii la sheegay inay noqdaan. Waxaa sidoo kale biyahaasu ay soo saareen raadad badan oo muujinaya geedo hore oo markaa dhulkaas ku ooli jiray kaymo inuu ahaa waayahay. Marka arrintan warbaahinta ay ka hadlayso ma ka hadleen warbaahinta reer galbeedka oo reer galbeedku sidee u arkaan waxaan, maadaama iyagu ay sheegtaan inta badan khubarada sayniska iyo kan iyo waxa kan iyo annaga ah iyo haddana aysan ogolayn diinta Islaamku ma ogola maaho intooda badan. Marka hadda maxay ka yidhaahdeen? Hadda bal aan fiirino wargeys baalkan TV-ga Mareykanka ugu afka dheer ee la yidhaahdo CNN wuxuu leeyahay qayb carabiga ku hadasha oo arrintan jasiiratul carab
aad xoogga u saartay. Wuxuu leeyahay marka CNN wuxuu leeyahay madhabba inay cagaarnayd jasiiratul carab. Xiriirka sheekadan ay la leedahay hadalkii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaamna muxuu yahay? Marka arrintaas CNN-ku wuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay baaritaanaa sameynay sheekadan jasiiratul carab ma hadda ayay cagaar noqonaysaa oo webiyo helaysaa, mise way lahaan jirtay? Anaga nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waxaan ka akhrinaynaa oo uu noogu sheegay inay ku laaban doonto jasiiratul carab sidii ay ahaan jirtay webiyo iyo ahaan jirtay. Carabtu marka hadda ayay waxay ogaanayaan jasiiratul carab kulaylkan iyo saxarahan ma ahane dhul cagaaran oo kaymo leh oo xayawaano kala duwan ay ku nool yihiin oo webiyole inay ahaan jirtay siday ku ogaadeen. Isla CNN ayaa wada sheekada, wuxuu leeyahay waxaa jiray iskaashi dhex maray hay-adda dalxiiska iyo dhaqanka boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo khubaro ka socotay jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska si marka sheekadan baaritaan loogu sameeyo. Labadoodu marka maxay isla soo xaqiijiyeen? Baaritaankii ay sameeyeen maxay ku soo ogaadeen? Yaab gaaladii afka ay qabsadeen, waxay ku soo ogaadeen jasiiratul carab 500,000 oo sano ka hor iyo ka badan in ay ahayd meel cagaaran oo webiyo leh oo xayawaano kala duwan ay ku nool yihiin. Waxaa sidoo kale bacaadka biyihii ku da-ay laga helay maroodiga fooshishi oo halkaa taala, waxaa laga helay raadadka xayawaano dhintay waa hore 500,000 oo sano ka hor, isugu jira shabeel, haramcad. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen raadadka in dhulkan ay ku noolaan jireen maroodiga, lo'da, dhurwaaga, sidoo kale haramcadka, shimbiro noocyo kala duwana, iyo waxay yidhaahdeen jeer. Jeer sideeda webi ma ka fogaato, jeer inay ku nooleed. Marka halkaa maxaa nooga cad? nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii inuu xaqiiqo yahay ayaa caddaatay. Gaaladii hadday soo ogaadeen oo ma nebiga idiin sheegay inay ahaan jirtay halkan saas ee ahaan jirtay ma ahane, haddaba saasay noqonaysaa. Xataa noo sheegay saasay noqonay muu yidhi? Haa, ma sidii hore ee ahaan jirtay kusoo noqonay? Haa, raadkii marka hadda muuqo meel walba biyihiiyaa ka burqanaya, wixiiyaa socda. Marka sheekadaas marka waxay ahayd sheeko runtii warbaahintu aad ay u hadal hayso. Oo hadda baaritaankii khubaradii Ingiriiska ahayd jaamacad Oxford ka socotay ay xaqiijiyeen dhulka jasiiratul carab gaar ahaan Sacuudiga iyo wadamadan khaliijka ah ee aadka u kulul runtii, oo hadda qofkii ma rumaysan karo qofka ilaa qofka inuu diintiisii aaminsan yahay maahane waxuu rumaysan kari maaha. Laakiin annaga dee diin baan haysanaa, nabi maxamed baa nooga sheekeeyey saasay ahaan jirtay. Marka ugu dambeyso saacadda qiyaamuhu soo dhowaatana sideedii hore bay ku noqonaysaa, ayuu noo sheegay. Waaya, marka waxaan jecelahay barnaamijka maadaama aan ka hadalnay warbaahinta noocyadeeda kala duwan sida ay hadda uga hadlayaan arrintan iyo waxa kasoo cusboonaaday jasiiratul carab iyo saansaantii saacadda qiyaamaha inay socoto. Haddiiba ay arrintan hirgasho oo webiyadu ay sax noqdaan, waxa soo burqanaya dhulka hoosta ku jira ay soo baxaan, markaas waxaa la gaaray waqtigii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo ahaa saacaddu qiyaamuhu ma dhici doonto ilaa jasiiratul carab ay ku laabato sidii ay ahayd cagaarkii webiyadii iyo waxaas. Waayahay, waxaan jeclahay marka arrintan bal inaan dhinaca diinta ka fiirino, oo maadaama hadda miidiyaha adduunka iyo waxa uu arrintan ka qorayay aan idiin sheegay, waxaa toos aaladda layska arko ugu jira magaalada Muqdisho
شيخ عنك صوماليات شيخ عبد الحي ومقدشو كسوغان شيخ عبد الحي مركو هرسو دوو كسو دوو برنامج كان نظارة شو حقائق وحيابها أدونك كتير عن شعلنا هاي إن عن ضدك صوماليات وقصو بندقنو سؤال شكوبات شيخ أنكو دينا يوحي تهي diintu ma sheegtay jaziiratul arab inay meel cagaaran ahaan jirtay wax nasa oo diinta ah ma jira oo arimaha ka hadlaya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah wa ma santahay nadaara dawaahirta ama muqaalada adduunka kulba waxyaabo ayaa lagu arkaa diinta islaamkuna waxyaabahaas markii la arko haddii la isweydiiyo xalkeeda ama tilmaanteeda waa laga dhaxeelaa arrimahan hadda taagan oo ah jasiiratul carab oo hadda meel saxara ama labadegaan oo kale oo aan cagaarka iyo dhirta aynu ku badnayn diintu tilmaan ma ka bixisay inay mar ahaan jirtay meel cagaaran arrintaas iyada haddaynu fiirino lafdi waxaa jira xadiidka tilmaamaya oo saacadda qiyaamintaena dhicin ka hor uu nabigu sallallahu calayhi wasallam saacadda qiyaamo dhacayso xataa tacuuda aljasiiratul carab ilaa ay uga laabato jasiiradda carabta ay uga laabato meelo daaq leh oo cagaaran iyo webiyaalo marka lafdigaas ah xataa tacuuda yacni waxaa laga fahmi karayaa ilaa ay uga laabato haddii la yidhaahdo wax yacni mar hore ay ahaan jirtay oo laga soo gudbay oo haddana mar kale in yacni wixii mar la ahaaday dib loogu noqon karo marka inay u laabanayso laabashadaasi lafdi ah tilmaantaasi waa laga fahmi karaa ama waa laga qaadan karaa u tilmaamaya xadiidkaas marka inay cagaar noqon karto yani wax yani la biciinsado ama wax fog ma aha arrintaas iyada ah aya ugu dambeyntii sheekh cabdilxayi waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo arrintan hadda jafaafkan ama abaartan yurub ka jirta webiyadiiyo guray dhibaatada laga sheegayo biyola-aan soo socota roobkii oo aada u yaraaday arrintan iyo arrintan jasiiratul carab oo meel kulul ahayd oo bacaad ahayd oo dhibaato ka jirtay biyo la-aan ah oo hadda biyihii bacaadka dhexdiisu ay kasoo baxayaan marka la fiiriyo ma la dhihi karaa waa hadalkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bilowday oo jasiiratul carab waxa ay ku noqonaysaa siday ahaan jirtay webiyadii iyo biyihii saxarahaasi inuu yacni uu cagaar noqdo meesha cagaarka ahayn jirtayna oo sida yurub ah inay biyola-aan noqoto ma la dhihi karaa waa calaamadihii qiyaamaha oo la tilmaamay dabcan waa lasdhihi karaa maxaa yeelay wax dadku ay hore u yaqaani jireen ama ay u arki jireen ma aha wax kastoo cusubna yacni iskama imaanine xigmad ayaa laga leeyahay marka runtii waa arrin aada iyo aada in yacni looga cibro qaato mudan in maanta meelihii biyola-aanta lagu aqoon jirayna ay daadad fatahayaan sida jasiiratul carab oo kale meelihii biyaha lagu yaqaanay iyo cagaarkana biyo la-aan iyo dhibaato ay ka jirto runtii isbedel yani muuqda ayaa socda ayagu waxay dhahayaan dadka yani aan qur-aanka iyo diinta iyo isbedel cimilo ayaa socda laakiin cimiladan inay isbedesho maxaa keenay maxaa loola jeedaa halkaas kama fiiriyaan inaga lakiin muslimiin haddaan nahay muuqaal kasta oo soo baxa iyo waxyaabo kastoon la arki jirin marka ay soo baxaan waan ku cibro qaadanaa waana yani waxaan fahamnaa in ujeedo laga leeyahay wax iska dhacay inaysan ahayn marka waa la dhihi karaa waa calaamadihii qeyb ka mid ah laakiin sidan marka badan sheegnay saacadda qiyaamo iyada waa aad ay u qarsan tahay xilli ay tahay ilaahay kale ayaa og laakiin calaamadihii la sheegay inay kasoo horeynayaan in badan oo ka mid a waa la arkay waa tahay aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay sheekh cabdulxayi ayuu kaasi ahaa sheikheennii caanka ahaa isagoo jooga magaalada muqdisho ayuu toos aaladda layska arko iigu waramayey sheekh aada iyo aada baad u mahadsan tahay waa tahay daawadayaal sidaad daawanayseen barnaamijkeenna waxa uu maanta ku saabsanaa arrintan kasoo korortay jasiiratul carab haddaba wixii arrimahan kale ee kusoo kordha webiyadan iyo biyahan laga sheegayo jasiiratul carab oo hadda adduunkii oo dhan uu isha ku hayo wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa insha allahu tacaala haddii allah awoodda leey ka raali noqdo inta aan barnaamijkan la madaxku kulmayno
وهنيجوا نظارة وذيل السيدة أيونا بتقليو فضلاً هنجي لو بينا شير يا لايك وين الديري قلني سا سيدا وكله فريمي هنا الناس وقرا سأن فكرة دي هنا وده جيسنو وحقات كهاد لسان وأما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت كسوة مالدة كنول ودن كان إنجريسكا وحلقوه رجلنا يا إن حوالد عصب سفاري ريمت أي سوانا أكسن إمنكا أشاقيسو دور وطن وعالم كانا أي لعقاها قارسينيسو سفاري ريمت وحيكا عاوني سائنا تريركاغا إيو صاحي بدا كنول دلال دورة آد قارسيسيد وحي آد وغطلق شي إلا إمنكا ودامدا أي حوالد كوغدري كرتو حكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا إيو تركي قيمهانا آد أيو أجبانيا هاي مركا الله إيغو شركتها كلا إيكشاقية حوالدا حوالدا وا أونلاين معاميشا وحا كوور قلينينا إن بيشا سبتمبر شنتيدا أيكو إكتهاي لعقاها خدمة لعانتا أما كوميشن لعانتا إي لوغو تلق ريسا مركا أما حقاقا استعمالك آد أيو أسهلين هايرون أهانتي مركا آد دونيسو إناد استعماشو أو ريركا آغا العاق أدرتو وحا آد تغيسا أو آد بوغانيسا بقودة ويبسايت كودة www.safariremit.com أديغو كغلي كرا لابتوب كاغا آيباد كاغا إيو تليفون كاغا غعانتا أما موبايل كا سفاري ريميت حدا أديغيدو وحا أوكبلاو دي يوكي مردو وحا أي هولهي دا كوبالارين دون تا دمان ودامادا يوروب iyo waqooyiga America hadaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso safari remit adigoo gurigaaga jooga dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata ha moogaanin safari remit